waxa maali dhaweyn hadlayay xiliban sheekh wadaaye isagoo xaflad ka hadlay maalintii shalay ahayd waxa uu sheegay erey aan cid u soo dhiibin cid uu ku matalayna runtii aan jirin waa xiliban ka soo baxay xisbiga wadani meel uu kaga baxayna isaguna muu sheegin xisbigii annaguna kamaana saarin shalay isagoo cidla oo keligii buu noo yimiday xisbiguna uu marti geliyay si fiican oo karaamadana waa u sharaxay isagoo ku ixtiraamaya halku ka soo jeedo iyo dhaqanka iyo diinta uu sito laakiin may sii raagin oo sheekhaasi runtii baryahanba halkii ay u dhuuran jireen ayuu u dhurtay waxaan ka xunnahay isagoo naan garanayn waxuu noogu maqan yahay inuu xisbiga wadana afkiisa ku hadlo oo yidhaahdo uu raran galaynaa guud ahaan somalilan shacbi weynahooda gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani waxaa leenahay cid nin xildhibaanka hadlay cid uu ku matalayay afka uu ku hadlay ma jiri lafiisa ayuu ku matalayay xisbiga wadanina go-aan ka soo baxay ma ahayn kumana hadli karo afka xisbiga wadani bulshada somalilanna afka xisbiga wadani waxba uguma sheegi karo isagoo matalaya matalaad sheeganaya wuxuun baan isaga leeyahay sheekh minbarkana waad fuushantoo jimcihii dowladda waxba u sheegaysay markaad xafladaha ka hadlaysana wax ka duwan baad sheegaysaa sheekh waa la isfaafajiso aayaddiina yeenay ku qabanin aad adigu daliilinaysay limaa taquuluuna maa laa tafcaluun aad iyo aad baan ugu xunahay inay culimmada ka yimaadaan ereyada noocaasi waxaanan leenahay ha laga waantoobo waxaan cidi ku dirsan inaad ka hadasho aad iyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها